in dowladda lala shaqeeyo waa muhiim. Nin walba muddadu u joogo Soomaalinimadii shalay annagaa ninkan baarlamaannimo ku dooranay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa igu ceeb shalay ninkan aniga aan ku doortay si kalsooni ah wax ummaddan Soomaaliyeed wax u dhimaayo haddaan hayo oo khayaano qaran ah inaan ummadda ka hor leexin waa nagu waajib ah laakiin anaan nacay hase cala khayr annagaa siinay kalsooni xukuumaddiisa iyo barnaamijkeeda haddii wax waddanka wax u dhimaayo oo ay caddahay miiskaana loo soo saaro annagaa kalsoonidii shalay siinay kala noqonayno laakiin anaan nacay wax shaqaynayno daanyeera hadda ka hor la tababarayaa la yiri nina wuxuu u tababartay inuu dukaankiisi iyo xoolihiisii oo dhanba inuu ku aamino daanyeerkaas inuu u gado ama uu ilaaliyo maalintii dambe xariif aad u weyn oo caqli badan ayaa wuxuu ogaaday daanyeerkan sida loo tababaray inay wax ka dhiman yihiin bas daanyeerkii wax allaala wuxuu qofka soo galo uu samaynaya waa samaynaa daanyeerkii uu soo istaagay wuxuu yidhi sidaan gacanta uu ruuxay daanyeerkiina gacanta uu taagay asigana waa ruuxay markii dambe madaxuu salaaxday aw tuug aw daanyeer asigana madaxuu salaaxay markii dambe waa uu dhoolacday uu yidhi asir aw daanyeeri uu yidhi kan wuxuu yidhi markan waa la siri karaa waa u soo dhowaaday waa soo galay dhowr daaqadood oo dhar iyo wixii meesha yaalay uu qaatay waa baxay daanyeerkii shib baa fadhiyaa meeshu kii dukaanka lahaa yimid wuxuu arkay dukaankii wax ay ka maqan yihiin daanyeerkii oo sanadkan dhan uu tababaraayay wax qabadkiisii sida wax ay ku dhaceen ayuu aad maartay runtii u dhaliyay wuxuu fikri wuxuu yidhi dhowrkan waxbaa ka dhimnaa tijaabadii uu ku celiyey keliya in wixii asaga uu sidaa uu dhahay uu jilayle inuu jilaayo ayuu ogaaday farsamada marka ninkaas sida wax ugu bedelo daanyeerkii wuxuu yidhi sidaan sidii tuuga uu yidhi saasuu yidhi sidaan markii uu yidhi haddana waa qoslay waa la qoslay waa xoqday waa la xoqday aloore marka wuxuu yidhi tuugiyaa idinka hal dhaafay markuu alaabta qaadanaya ayaa wuxuu yidhi sidaanuu yidhi daanyeerkii asigana sidaanuu ka daba yidhi aw daanyeer intuu sidaan uu leeyay ninkan alaabta qaatay magtahay xariifkan marka markii uu fiirinayay meeshuu ka fashilmay ayaa wuxuu yidhi indhihii sidaan daanyeerkii sidaanuu yidhi markaasuu dharbaax ku shubay markaasuu daanyeerkii saanuu yidhi haddana waa uwicli saanuu yidhi markaasuu daanyeerkii haddana sidaan u qabsaday waa ugu dhejiyey markii dambe daanyeerkii indhuhu furay saanuu yidhi gacantuu kama yar haddaa saan ku yiraahdo wuxuu yidhi saan leh ma karta yar daanyeerkii si fiican uu qaatay awtuug wuxuu yidhi kan shalaad sirtay maanta halihii dhima soo dhammaystiro sheekada sidii u jilay markii dambe wuxuu yidhi saan markuu saan yidhi shalay wuxuu lahaa sidii u dhihi doona saan waa qaadan doontaa markuu saan yidhi aw daanyeer yidhi saan hadda meeshan sheekadii daanyeerka waaye dadkii saan markay yidhaahdaan saan laga daba dhihi jiray wax daldalan jiray waxaan umalaynaya markaa inay kor imaan doonto saan ahy umalayn maayo calaqalla soomaaliya maanta kan ugu maskax hoose ay waxbuu gartay waxyaabihii lasoo marayna waxbaa laga qaatay marka in nin intuu iska soo istaago sida lagu bartay siyaasi oo u ballanqaadyo cadaalad baan samaynahayaa ceebkan ma artay qodahayaa webigan macaaneynahayaa dadko soomaaliyeed dhan baan isu keenahayaa wax kasto idinkaad u baahantihin baan idin siinahayaa soomaalida caruurteedo dhan baan waxbarahayaa saaxiibow sheekadan tii daanyeerka waa laga yimid ma garta hal mar aad dad aad sirtay mar kale ha sugin waxay dadka ku qiimeyn doonaan qof kasto soomaaliyeed waxa uu sinaanta iyo cadaaladda iyo midnimada uu ka qabtay hadduu baayagraf hore uu leeyahay ee taariikh la raaco dadka marka talada hore usoo qabtayow liiskaaga si fiican iskaga baar marka adigaad iska heshid cadaalad wax un dadkaa ku sheegatid mujtamaca hore imow markaas ka bacdi weydiiso laakiin nin kaarkiisiba uu gubtay uu madow yahay oo cadaaladdana ku caanbaxay qabyaalad ku caanbaxay kala qaybin ku caanbaxay iimaanka allah kuu geliyo
umadan uma baahna siyaasi been low ah oo ummadda wax u sheegayo oo ilaahay ku diinta noogu sheegay yaquuluna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim layriya waxay afkooda ka sheegayaan waxaan qalbigooda ku jirin ama ninkii shaacirkaha ee uu yidhi yuctiika min tarafi lisaani xalaawa afka markuu ka hadlayo wuxuu ku siinayaa malab wayaruuguka kamaa yaruugu thaclab ya dibindaabiyadeena sawaxaad moodaa saliidda wacadii oo kale dhaqdhaq ya markuu muraadkiisa uu gaaro ya sheekh umar idagaa la hadago ya laa yuldagu lmuminu maratayni min juxrin waaxid rasuulku sal alla lay wasalam mumin hal god laba jeer lagama wada qaniin dadka qaarna waa idin baranay xisbigiina iska wata waxaa rabtaan sheega magacaa rabtiin ee fiican usoo bixiya kulli xisbi bimaa ladayhi farixuun ya in dowladda lala shaqeeyo waa muhiim nin walba muddada u joogo soomaali nimadii shalay annagaa ninkaan baarlamaan nima ku dooranay maxamed cabdullaahi farmaajo waa igu ceeb shalay ninkaan aniga aan ku doortay si kalsooni ah wax ummaddan soomaaliyeed ee wax u dhimaayo haddaan hayo oo khayaano qaran ah inaan ummadda ka hor leexino waa nagu waajib ah laakiin anaan nacay xasha cali khayr annagaa siina kalsooni xukuumaddiisa iyo barnaamijkeeda haddii wax waddanka wax u dhimaayo oo ay caddahay miiska hana loo soo saaro annagaa kalsoonidii shalay siina kala noqonayno laakiin anaan nacay wax shaqaynayno gabadheenna qadra hawada badan geed ku heer nimba xaqiisi waa helye marka waxa waaye anigana inaad i tiraahdid igu cambaaraysid wuxuu la joogaa ama uu la safan yahay ama ee ayaga ay doonaynin inay meesha ka tagaan adigoo wax sababa oo aan ku qanci karanada ii sheegaynin maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan cali khayre adigana uhuru kenyatta inaad ag fadhiisatid isku mahelaysid ya annagay wax naga dhexeeyaan soomaali bay maartay ayay wax u yihiin soomaali baana wax siisay soomaali baana wax ka qaadan karta laakiin waa nasiib darro in siyaasiyiinteenna lagu xanto qaarkood inay ka laablaabtaan meel iyagana aan mudnayn sharaftii soomaaliyeedna weliba xilli aan ishayno meelaha qaarkood ee la tegaayo nin gabartaada oo adiga aada la rabtid oo diidaayo oo xaaskaagaan rabaa ku dhahayo afaad kula sheekaysanaysid I don't know ma garanayo aniga ma garteen ya annaga xiriir sokeeye iyo mid daris iyo mid walaalnimo soomaali intaba diyaaray u tahay laakiin ninkii shaacirka ahaa wuxuu yidhi walii watanun aalaytu an laa abiicahu waddan baan leeyahay oo aan u dhaartay inaanan iibsanin walaa ara ghayrii lahu dahru maalika mana ku arki karo qofaan isaga dalkaa iyo dadka aniga aan ka dhashay ama aan dalkaas aanan ka dhalan marka annaga tabarta hadday maanta nagu yartahay soomaaliya ha layska ogaado qaansada lee dibacday maahane ma aysan jabin ma gartay inta laga taagaayo le falaar gamowga ay ka dhiman tahay ma gartay dadkaana waa yaqaanaan sida qaansadana loo mar kale ma aragtay oo loo taago falaartana sida loo ridu waa yaqaanaan cadowgana intaasi ha ogaado